رحيم السلام عليكم كنا تونا إيسان داوض يركسو دوادا وركي تلفيشن كقرنك سومالي لان وهذا هنو كلاد كداوطان شاشة دو تلفيشن كقرنك قد بادا وركي يغو قدور كرولانا وحا كميدا مدعوين كو حيقين كتشمورية دا سومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي احنا كسماها مدعوينها كتشمورية دا سومالي لان ايا دنبال تعسية ادري اهل كي قرابدي يقرنك سومالي لان وكبحي الله ونحرسته مرحوم سلطان حيس بر يوسف قدوميها محكمة سري سومالي لان اذن حاجة علي ايا كورمير كسومر الا ما عدالة قار كمدا دقموين كعاصمة دهرقيسا سلادين تقريد ده قبل كسولو شرشرهد كوقبتي مقالة اللاسعانود ايا تاقير شيقين اينا يسود وين ايان قضبادي كسو بحي شركي نبضين تعودن ليه وزارة وحبرشة الصومالي لان ايا شاكتين قودة هان بايسي نبدا كسو قبا قبوبين امتحانات كيشة هاديقة هاي الدالكا ورق الدالكا ديبادي سنة دقالة حوغان ايا لغسو ورام يارين اي كسعدان مقالة سنعا ايا مقالة عدان دقالة سيو دحمر يعيدا مدى حوتيين تا يعيدا مدى ملتريقة دولة دي هوري حكم كالاقة توري dawad yar kuwaas waxay hayaan qodobada warkayga ugu door karoona haddana ku soo dhawaada warkayga iyo faahfaahsan madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ahna ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhanbaal tacsiya u diray ehelkii qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland uu ka baxay Allah uu naxariistay marxuun Sultan Xiis Barre Yuusuf madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku simaha madaxweynaha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa dhanbaalkaasi tacsida waxa uu u diray salaadinta cunqaasha boqorada ugaasida bulshada qaybaha kala duwan iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland isagoo ka tacsiiriyay geerida ku timi Allah uu naxariistay marxuum Sultan Xiis Barre Yuusuf oo ku geeriyooday Hargeysa sidoo kale waxa uu madaxweyne ku xigeenku tacsitaasi la mid ah u diray qoyskii iyo ehelkii qaraabadii asxaabtii iyo ubadkii uu ka baxay Allah uu naxariistay marxuumku waxaanu Sultanka ku safeeyay madaxweyne xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo leh dhaqameed qiimo ku dhex lahaa bulshada kana soo shaqeeyay nabadeynta iyo dib u dhiska dalka oo uu ilaa waqtigan ku hawlanaa horumarka iyo midnimada shacabigiisa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Sayliici waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo salaadinta cunqaasha boqorada ugaasida qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka tegeyna sabriga iimaan ka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Xaaji Cali ayaa kormeer shaqo ku soo maray laamaha cadaaladda qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa iyadoo gudoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah guddida cadaaladda ay wadaan kormeer xogogaal noqonsho ah si adeegyada cadaaladda ee dalka kor lagu qaado ayaa waxay kormeer ku soo mareen xarumo ku kulayaal degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo Koodbuur kuwaasi oo ay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi warbixino kooban ka siiyeen habsame u socodka howlaha cadaaladeed ee ka socda Professor Aadan Xaaji Cali oo TV-ga qaranka warbixin kooban siiyey ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa marka waxaan doonaynaa inaan bal xoogaa noqoshan u noqono sidii caqabadaha ka hor yimina ay agno waxna ka baranno annagoo ka fikirayna mustaqbalka in bal qaybo kale oo cadaaladda ka mid ah oo tusaale ahaan heer gobol oo qaybaha ciqaabaadka guud oo kalaa in laga fikiro marka hadda intaana tallaabo qaadinno inaad xoogaal u noqoto bal wixii hore ee horta la faafiyey ama furuucda loo furay halkuu ku dambeeyey maxaa caqabada isbiis maxay haystaa marka runtii aad baan ugu farxay sababtoo ah waxqabad weyn bay hayaan maxkamada degmadana culays weyn bay ka qaadan maxkamada degmada xarunta dhexe
سومر ناي أفر واحيود أما أفر فرع أو محكمة الدقمة ده مد ولا بقى توبي أربعة بقول تعودود بقول تعودود لحد بلوط أي صقرة أو أما فاميليا أما مدنية أما شراحات يريرا أما مشكلة يرى أما حاجة كلام مكان ساعي دعوة أنت هو بدن دعوة هي يقول ليهم عودة يقول ليهم قالان وأنا كبرستين وحكى له الله يابلو عاد معلومة يابني أنت أمبير ما في عالك قاتويين هل كاسة كنا معي بدخل كفر حيانو بدخل حيانو سلادين تقرأت ده قبل كسولو شرشرهت كو قبطي مقالة ده اللاس عانود ايا تاقيري شيغين ايني سود وين ايان قضبادي كسو بحي شركي نبضين تعودن ليه سيدا وركاسي ونوغو صدري ورياه ايقا برخد عمر قرأت شامع قرأت اسماعيل دعالة يولي قرأت عبد الله يقولت عقالي يوح قرأت يولي با علماء الدين كود غير مقالة ده اللاس عانود ايا باق تاقيري او دري شركي دوان لغلا بيلادي ديگان كعودن ليه ay ku gaareen nabad waar qashay wax garadka deegaanka gobolka Soomaali ayaa baaqaasi ku sheegay inuu yahay baaq iyo yahay baaq dhalgal waan soo dhaweynaynaa waanu taageereynaa een nabadaasina waxaan filayaa deekulay ciid kasto oo dadka maslaxadiisa iyo dantiisa danaynaysa iyo jirtaankiisa inay aad iyo aad ay u taageerayso waayo deeculaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan hadalka ku soo ururinayaa nabadaasi waa mid een aanu taageerayno hadii aanu nahay isimada wax garadka qaasha een haweenka qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku nool gobolka Sool bal waxaan idiin sheegaynaa labadina beelood ee dhibaato inta badan dhaxmareysay qofku hadaanu nabad haysan hordo wacan ma saxdo inta wacan ma cuno ma shaqeysto horumar ma gaaro salaada si wacan uma tukado waa nin baqaya qof baqaya war inta oo dhan qof helaya nabadda inuu xijisto ilaashada wacan waxaan walaalayaal idin leenahay labadiina beelood ee arrimahaasi dhexmareen war nabaddu waa caafimaad war nabaddu waa horumar oo qofku uu shaqaystaa war nabaddu waa hurda macaan war nabaddu intaas oo mowduuc bay leedahay waxaanu walaalayaal idin leenahay haddii aanu nahay wax garadka reebuu hoodle reer laas aanood isimo iyo cuqaal iyo wax garad annagu codkooda ku hadlaynay bulsho weynta reer laas aanood waxaanu idin leenahay nabadda xijista garab cabdullaahi guuleed oo ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo Sanaag ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay nabadda la adkeeyo oo bulshada deegaankaasi ay ku isku tashadaan nabadda deegaankooda garajaamac garaad Ismaaciil Ducaale loo baahan yahay in nabadooda la adkeeyo uguna baaqay bulshada deegaanadaasi inay ka shaqeeyaan sidii nabadda iyo horumar deegaankaasi loo horumarin lahaa isu imaatinka aad isu timaadeen iyo taageerada aad u muujinaysaan walaalihiina ku nabday tuurada Coodinle oo aad ugu hambalyeynaysaan baad idin kula ku mahadsan tihiin iyagana waxaan u soo jeedinaynaa shirkii ka dhacay Coodinle waxaan leenahay aad hadaanu nahay bulsho weynta ku nool gobolka Sool iyo weliba Sanaagba waxaan idiin soo jeedinaynaa inaanu taageersanahay nabadgelyadaas aad soo xidheen ee ku heshiiseen inaanu idinku garab taaganahay idinku hambalyeynayno idinku taageersanahay waa dhici kartaa dadka qaar ama meelo madmadow uu hadii ma aragtay nabaddu runtii waxay u baahan tahay geesinimo xoog leh oo ka xoog weyn tacoolaad u baahan tahay waa dhici kartaa dad ama ka maqnaa ama haddii doonaan joogay oo laga yaabo inay ma aragtay qanci waayaan oo xoogii cuqumcuqum ku jirto kuwaana waxaan u leenahay samra oo kasku samra waa maalin khayr qabta wey waxaanu halkan isugu nimi in aanu baaq taageero ah oo aanu ku taageerayno nabadii ballaadnayd ee ka dhacday Coodinle inaanu maanta halkan haddii aanu nahay wax garadkii gobolka Sool iyo Sanaag
inaanu halkan aanu ka hambalyeyno ka taageerno ku soo dhaweyno anigu ku hadlaya magacii shacabka gobolka Sool odayaashii iga horeeyay iyo garaadadii iga horeeyayna ay ku hadleen hadii aanu nahay dadka reer Laascaanood ee degmada Laascaanood ku nool ee ceeri gaabo iyo xudun iyo talaax ka soo jeeda waxaanu dhamaantayo taageersanahay nabadii ballaarnayd ee ka dhacday Coodinle waad ogtihiin Soomaalidu waxay tidhaa nabad baa naas nanuuga leh halkaas waxay isugu yimi beelaha dhulbahante iyo beelaha barjaclo waad ogtihiin hawshaasi muddo dhowr bilooda bay soo socotay ninka dibadda jooga ee maanta hadlayaana waa ka soo gaaray ninka gudaha jooga ee maanta hadlayaana wuu tegi karay 150 ergey baa tigay oo la xulay oo beeshan ka soo jeeda xaggaana waxa weeye gogosha iyo guurtida ka timi ee reer Qurulood aad bay u ballaarnayd halka nabad aan siyaasadi ku jirin boodayaashii dhaqanka ahaa ee labada boolood ay soo qaadeen waxa weeye geelu marna waxa weeye waa guuxa marna waa reema arrinkaa waanu ku guuxnay haddii aanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag waanu soo dhaweynay nabadda waxa weeye waanu idinla qaadanay waanu idinku taageersanahay waxa weeye sida wanaagsan ee aad samayseenna wayd ku garab taagannay waxaan leeyahay colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho dad wada dhashay baa tihiin wiil yaabtigii baa tihiin isku deegaan baa tihiin geeliina iyo arigiinu intaa waystaba maraa dadkiinu waa isku dhex jiraa nabadda aad qaadatay aan cid idi ku dhex dhexaadin oo reer saddexaad idi ku jirin waan idinla qaadan barqad umar axmed telefishinka qaranka somaliland Laascaanood wasaaradda waxbarashada soomaaliland ayaa sheegtay in guud ahaanba si nabada ku soo gabagaboobeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka warkaasi waxaa noo haya wariyahayga jacfar axmed bade kormeerka dheeraad dhinaca imtixaanaadka oo ay ku wada socdeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay ku soo mareen dhammaanba xeebaha galbeedka oo ay ku teesan gobollada saaxil iyo salal ayaa waxa uu ku soo gunaanaadmay gabagabadii gobolka saaxil iyagoo waqtigan ku sugan magaalada hadda gobolka saaxil ayaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka daawuud axmed faarax waxa uu ku dhawaaqay in maalintii shanaad oo ahayd maalintii khamiista uu si rasmiya dalka oo dhan uga soo gabagaboobay imtixaanaadka qaranku waxaanu tilmaamay in guul iyo gobolnimo dhamaadeen guud ahaanba imtixaanaadkii min heer degmo ilaa heer gobol gudoomiyaha arrimaha si faahfaahinaya waxa uu yidhi aniga maanta ujeedadeydu isagoo wasiirku ay soo wakiisay waxay ahayd inaan sheego una hambalyeeyo dadkii hawsha runtii suurto geliyey marka laga yimaado ilaaha weyna waaxidka oo da isagu kawnkan israafkiisa iyada dhaqaaqiisa iskale oo waxaasoo dhan isagu suurto geliyey imtixaankiina waxaa kaloo lagu bushaarinayaa qaranka Soomaaliland meel kastoo joogaan gudaha iyo dibadba inuu imtixaankii Soomaaliland uu soo gabagaboobay wixii ka dambeeyey 12-kii iyo barkii duhurnimo inuu meel wal oo dalka ka mida soo gabagaboobay kii dugsiga sare kii dugsiga dhexdhexe uu soo gabagaboobay kii dugsiga dhexe dhammaan si nabadgelyaa abo iminka ugu jiraa istoorkii xafiiska imtixaanaadka loogu diyaarinayay in laga jaro magacii iyo iskuulkii si saxiddii loogu diyaariyo kii farana ilaa caawa 12-ka ilaa beri 12-ka oo la filayno inay ceeri gaab soo gasho gobollada ugu fog sida Buraan iyo Sayla yaanu filanaa iyagu ugu dambeyn ilaa berita soo galaan intii kalena caawa 12-ka ugu dambeyn doonta sidoo kalena gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa mahadnaq ballaadheen u jeediyey gudoomiyaasha gobollada isuduwayaasha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay howlaha imtixaanaadka qaranka isagoo si gaarna mahadnaq ballaadhan ugu diray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda soomaaliland marwo shamsam cabdi aadan wasaaradda caafimaadka soomaaliland oo kaashanaysa dhakhaatiir caalami ah oo howlgallo caafimaad ka wata dalka ayaa gaadhay magaalada Oog ee gobolkaasi Saraar sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga gobolkaasi nooga soo warama dhakhaatiir caalami ah oo howlgal caafimaad ka waday dalka ayaa gaadhay magaalada Oog oo iyadu ka tirsan
gobolka Saraar halkaasii oo dhaqaatiirtaasi caalamiga ah ay ka bilaabeen hawlgallo la xiriira daaweyn dawasiin iyo waliba qaliilo kala duwan oo ay u fidinayeen dadka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi dadka ku dhaqan degmada Oog iyo maamulka degmadaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay dhaqaatiirtaasi labakaasina tilmaamay in ay deeqdaasi caafimaad ee ay u fidiyeen ay ahayd mid waxtar weyn u geysanaysa isla markaasina ay u baahnaayeen xilkeeda qaaday iskula dayayso in dhammaan degmooyinka Soomaaliland ee baahida caafimaad taallo wax looga qabto marka maanta waxaan nasiib u yeeshay degmada Oog dadkan la kulannay waa dad ay ka muuqato inay u baahan yihiin caafimaadkii waxaana ku tusaysaa markaan soo galay in markiiba laba qof oo emergency ah gabadh uu gubaa ilmihii u horreeyay imika shaqadeedii la wado caafimaadku waa wax qaali ah oo qaali ah bini'aadamku ma noolaan karo iyo noolahuba caafimaad la'aan ma noolaan karo maantana waxaa nasiib u yeeshay degmada Oog oo maanta ay bilaabeen durtaba oo dadkii xanuunsanayay ay durtaba u bilaabeen iyo tixgelin wanaagsanaad muujisaan maadaama fulintira laydinku shaqaynayo oo mas-uuliyiintaasi ay taraag dheer u soo galeen in wasaacada aad ka faa'iidaysataan ayaa gobolka guud ahaanba u soo jeedinaya dhaqaatiirta caalamiga ah oo muddooyin ka ba iyagu howlgallo caafimaad ka waday deegaanada kala duwan ee dalka ayaa hore u soo maray jidaha gobolka Tubdheer ku teedsan halkaasi oo ay ka sameeyeen howlo la xidhiira adeeg caafimaad oo salka ku haya daaweyn dawasiin iyo weliba qaliilo kala duwan oo ay fidiyeen dadka deegaanadaasi guddida dhismaha wadada Dowgacaad oo shirshareed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay bilaabayaan sida ay isugu xidhi lahaayeen magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo Dowgacaad sida warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Axmed Xuseen Warsame guddiga dhismaha jidka Dowgacaad ayaa sheegay in ay bilaabayaan waji cusub oo ah dhismaha jidka Dowgacaad kaasi oo ka bilaabmaya magaalada Hargeysa ilaa Dowgacaad shir jireed oo ay guddigu ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku sheegeen in qaybtan dhismaha wadada ee ka bilaabmaysa koonaha waqooyi ee magaalada Hargeysa ay iska kaashan doonaan dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna qayb weyn ka qaadan doonta dhismaha wadadan injineer Axmed Warsame Siciid oo xubin ka ah guddiga dhismaha jidka ayaa arrinta faahfaahin ka bixinaya maanta waxaan u diyaarnahay inaan ka bilowno magaalada Hargeysa xaafadda Dowladdhalayna halkaasi waxay soo galay hawshayadii iyo hawshii dowladda hoose taa daraaddeed iskaashi ayaan ka bilaabnay barnaamijna waan wada dhiganay annaka iyo maxamka dowladda hoose sidii aan maxamkaada hawsha uga bilaabi lahayn Hargeysa gudaheeda barnaamij weyn ayaa insha allahu tacaala inta bisha soo socota aan doonaynaa annaka iyo dowladda hooseba inaan muqaawil galno geesta kalena ah injineer cabdiqaadir xaashi cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowgacaad ayaa isaguna ka warramay qaaraan cusub oo lacageed oo ay ka heleen qaar ka mid ah jaalida Somaliland ee magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska ninka la yidhaahdo maxamed yuusuf sahal oo degan magaalada Liverpool UK wuxuu Dowgacaad soo diray $1,500 waxaan u soo dhiibay cali yuusuf diriye lacagtaas wayna soo gaadhay aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxaan intaa ku darayaa lacagayo in loo soo diraa inkasta balaatee ha yaraato ha badnaato waa tii iskaabta haddii alla yidhaahdo lacagta loo baahan yahayn lacag yar ma aha laakiin waxaan ku tali jirnaa haddii alla yidhaahdo amada haddaynu saa u wadno inay maalin noqoto oo maalin aynu gaari doono ilaahay cimri dheer ahayna si aan ku gaadhno waanad mahadsantiin dhammaantiin dhismaha jidkan Dowgacaad ayaa si dardar leh u socda iyada oo shacabiga Soomaaliland gudaha iyo dibaddaba ay kaalin weyn ka qaateen qaaraanka dhismaha wadadani taliyaha laanta socdaalka Soomaaliland oo weheliya guddoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil ayaa booqday xaryaha ay ku jiraan dadka qaxoontiga ee ka soo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen sida warkaasi uu noogu faahfaahinayo wariyahayga Cabdisalaan Xariir taliyaha laanta socdaalka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Yuusuf oo weheliyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta booqday xiryaha ay ku jiraan dadka qaxoontiga ee ka soo qaxay dagaalada ka qarxay dalka aynu jaarka nahay Yemen ee magaalada Berbera taliyaha laanta socdaalka ayaa sheegay in ujeedada socdaalkoodu ay tahay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda dadka qaxoontiga ah ee ku sugan xiryaha qaxoontiga ee magaalada Berbera iyo daryeelkooda iyo waliba in hay-adaha qaabilsan arrimaha qaxoontigu ay dadkaasi u qabteen adeegyadii loo baahnaa inay u qabtaan waxaanu kormeer hawleed ku nimi anaga iyo saraakiil kooxda socdaalka Soomaaliland ka tirsan hoggaaminayo inaan hubinno sida dadka qaxoontiga ee ka soo degay degada Berbera
marka ay kasoo dagaan sida aanu la dhaqanno ama sida aanu u kala hubino dadka maatiida ah dadka xoog leh dadka macruunta yaryar ee u qorro daatadooda ama magacooda sawirkooda meesha ka yimaadaan meesha ku soo kala hubitaankeeda si aanu u soo gaarsiino goobta nasiimada koowaad oo ah tan aan maanta taaganahay lagu kala saaro dadka goobaha ay u kala socdaan iyo waxa kale yihiin dalashadooda iyo registration-ka lagu sameeyaba sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxiil xaamid cabdilaahi xuseen ayaa isaguna sheegay inay haatan dadka qaxoontiga ah ee soo gaaray xeryaha qaxoontiga ee magaalada berber ay noqonayaan difcaddii 16-aad waxaana uu sheegay inay tan iyo bilowgii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay xil iska saaraan sidii loo daryeeli lahaa dadkaasi qaxoontiga ah ee kasoo cararay dagaalada ka dhacaya dalka yeman dadka aad baan usoo dhaweynay si fiican baan usoo dhaweynay cuntadooda goobtay degi lahaayeen meesha ay seexan lahaayeen marka dambe aanu kaxaynayno iyadana meeshii qof waliba uu dhashay aanu geynayno wixii yabana aanu geynayno dhulkii loogu talagalay oo aanu gudbinayno iyagana habeenkii xaaladan dekedda berbera waxaa soo gaaray markabka magaciisa la yidhahda MV Nova oo sidaa dad ka badan ilaa iyo 200 dad oo qaxoonti ah oo ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen oo lagu tilmaamay inay yihiin tiradii ugu badnayd ee qaxoonti ah ee kasoo degtay dekedda berbera barasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay kulan ku saabsanaa dardargelinta howlaha ururka haweenka qaranka NOW ee gobolkaasi Saraar sida warkaasi uu nooga soo diray gobolkaasi wariyahayaga Jaamac Boodda Cade gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta xafiiskiisa kulan ballaaran kula qaatay ururka haweenka qaranka NOW ee gobolka Saraar kulankan ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay ururka haweenka qaranka NOW ee gobolka Saraar oo isaga kala yimid magaalooyinka Caynaba Wadaamago iyo Oog ayaa waxa munaasabadaasi sidoo kale barasaabka kala qayb galay ku-xigeenka gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynaba Nuur Iidla Ducaali xogeyaha dowladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse iyo mas-uuliyiin kale kulankan oo ujeedadiisu ahayd isxog wareysi iyo sidii laysula jaanqaadi lahaa isla markaasina wada shaqeyn ballaarani ay u dhexmari lahayd ururka haweenka qaranka NOW iyo guud ahaanba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka NOW ee gobolka Saraar Marwa Aamina Aadan Nuur iyo xubno kale oo iyaguna ku hadlayay afka ururka haweenka qaranka NOW ee gobolka Saraar kuwaasi oo ku dheeraaday shaqooyinka kala duwan ee ururka haweenka qaranka NOW ee gobolka Saraar uu qabto iyo doorka muhiimka ah ee ururkani uu kaga jiro horumarka gobolka Saraar waqtiyaalo aanu haddana ururku dhisnayn haddana aanu ka shaqaynaynay arrimaha nabadgelyada metelinka xoogayaha dowladda hoosoo kale gabdhan hadda meesha fadhiya iyo anigu halkan hawlihii aanu ka qabanay ilaa iyo waxaanu tagnay kalshaale waan tagnay xitaa anigu aniga igana waan digay oo markaa ka hawlgelayna inaanu nabadgelyada gobolka ka shaqayno marka waxa weeye horta annaga waxa weeye ururka qaranku waa ururka caynka u shaqaynaya waana ururka muwaadinimada ku shaqeynaya qaranimada ku shaqeynaya Soomaaliland hay'adii saddexda iminka inoogu xigta hadduu yahay Oog iyo Wadaamagoy iyo Caynaba waa kuwaas horta xubnihii ilaa 40 xubnood oo furinta abaa fadhiya wax ka tegayna ma jiraan wax walba dhinacyaynayo aan soo jiidanaynay anagu baa meesha walba ku jira annagu dee maxaa ku dhahay gobolka yagii baan u shaqeynaynay dadkayagi baan u shaqeynaynay nahay bulsho isku xidhan baanahay hablaan leenahay dhaqanaa inamo dhalinyaro nooc walba iyo odayaal gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax maayir ku-xigeenka degmada Caynaba xogeyaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka mahadnaqay dadaalka ballaaran ee ururka haweenka qaranka NOW ee gobolka Saraar uu mar walba la garab taagan yahay maamulka heer gobol heer degmo iyo guud ahaanba Soomaaliland sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka gobolka waxay sidoo kale mas-uuliyiintani si ballaaran ugu ammaaneen ururkan iyo mas-uuliyiintoodaba sida ay mar walba uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada dhanka horumarka ah ee ka socda gobolka Saraar gudoomiye nimaya waxaan leeyahay ururkan runtii waa urur ballaaran walsabar waa gobolka dhinacyada badan ee arrimaha bulshada uga dhisan waa kastoo oo hollo yimaada isaga ayaa number one oo ah haddaan idinka lahayn wax yacni dhaqaaqaya maa jiraan ujeeddada ay isugu nimidna waxa weeye inay doontii qaranka sida imika aamina uga dhawaajisay ama gobolka ka horreeyay danta qaranku waa laba taabtaan oo weyn hareer ka jogsan wararka kale daawadayaalaan idihaynana waxaa ka mid ah xarunta jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay kulan diimeed lagaga hadlayo raadka iimaanka uu ku yeeshay bulshada Islaamka kulankan waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa kaloo ka soo qayb galay gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xamar reebista ee Soomaaliland waxaa kulankan loo qabtay oo lagu wacyigelinayay ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi Golis culimadu waxay kulankan ka soo jeediyeen khudbado ay kaga hadlayaan saameynta iimaanku ku yeesho nolosha bulshada
شيخ اسماعيل عبد الرئي او كميدا علمي داوين اي رهر جيسا ايا كوارمي سامينتا ايمان كو كوية شو نلوش الدنيو اي قفكا سيدو كلاش وعيالها وقفكا مؤمنك وحكو اصلاحي وحكميدا الامر بالمعروف ونهي عن المنكر وحي وناكسان قفكا مؤمنك عن بقفكا مؤمنك وحي وناكسان ويفريسا وحي حنة ويجوتشين ايسا شيخ عبد الرحمن الشيخ احمد ايا ساونكا هادي سامينتا ايمان كو كوية شو اخر ذا قفكا هو إلهي رمي سبحانه وتعالى آيات كيسة يا آخر رمي سب السلاة دي تكذي السكذي دي بحيي وحي لقسو دي تشيني محمد رمي سبحانه وحي لديك هرتال سو دي تشيني رمي سبحانه كواس وكوة قولي سنة إلهي لي سبحانه وتعالى خرادك إيمانك وآخرين قولي يوحل عليها حويا حدبا قف كاسي حالك إيمانك سو تاقنا أيا قيامها ندر شو قاري xogayaha fulinta dawladda hoose ee Ciilaf Weyn oo shir jiraayd ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay hawlaha cashuur ururinta sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Saciid xogayaha maamulka fulinta dawladda hoose ee magaalada Ciilaf Weyn Maxamed Cilmi Harbeeye Chesto ayaa shir jiraayd oo maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga xog waramay qaab shaqeedka ay u wadaan cashuur ururinta sanadlaha ah iyo sidoo kale maalinlaha ah waa ay gudaha magaalada Ciilaf Weyn maalmihii ugu dambeeyay si weyn uga socotay waana kan isagoo ka warbixinaya amurtaasi sawir ogtihiin waxaan maalintii afar socota hawlgalkii aan ku magaalada ka ururinay cashuurta ديريقة يتصنع لها أرض الحمد لله بالعالمين سفي عن الحول لأه أيين وصعته نحن مهتا الدنيا نقوم هالنغو تيم كإلى شغية يشعب الحير عير فيه يعيد في بريسك ويقول كذا بغاتي هوسع عشر الولنطة يعني لا نهم الدين وحن قلو دوني هل كان كعب دايو عشورتو ووحا مهيم ووحا مهيم أه ودقما كستا يدار كستا أي كفرانتو وحلو بغفتو الحمد لله رب العالمين وارتان وهو ما أنت باشا عبر هير عرفين وقمر خارتي عشورت أي بحيين ما يركل ما يقبن وتدى سبع سنة وقال السنة يتقرر وإن رعمرتي قولي إن قدنا أي أي نبنين قولي كلا عقص وكود على يدو وضد بنينيسا انت با من كل العقل اللي ممكن يتعلى يركض على الدورة هوسة أو يمكن عشرة الدورة هوسة أيام استي قفل الدود دين مايو قفل الله قاعد مايو شعب هو زوج خيامي شعب دا ولا خيا مثل أي مثل هوسة ونوع دارات ثمينة عد على كل دافنة متتو عد كفر تنادن شرع جاوب يوجي على بامرين دون هذا الكلام عندنا إن دمنا ليدو تشحه عشوت أي كوكب تحي بيجي كلا إيه كأياش المدرنا عن ودمي استري دولا حتى أخرج جو حد كاره أي تحي أنا هولي عصر أنت آم بلابو أنا أم هلا يا شاف تقول العرفين وصفي عن في عن ودرهن نسوله ويدا أنت سمعي أنت تي إن قد مدني في مصر نقول سوماليا أي تحي مركي كواي أي تجمدة عشور لقول أنا يقدر إلى أمر تيسير كأدمها جلها ها إلا دردد لي عشورها دولها هوسة سدولها هوسة عيشوه قوان ويقوم أربان كبكة وسادة المهد بده عبد الرحمن إسماعيل سعيد تي فيك قرنك سومالي لن ألف وين maamulka waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyay ardaydii ka baxday dugsiga Faarax Oomar ee magaalada Burco munaasabadan iyo ahayd mid ballaaran oo lagu soo xirayay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2014 ilaa 15 ee dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomar ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay buugaad ballaaran oo ku taala dugsigaasi waxana munaasabadan ka soo qayb galay xilliboona ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco maamulka iyo macallimiinta dugsiga Faarax Oomar iyo ardayda waxana sidoo kale lagu sii sabootinayay dufcadii ugu horeysay ee fasalka 8aad ee dugsigan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Soomaaliland maamulaha dugsiga Faarax Oomar Saciid Cabdinaasir ayaa ka warbixiyay taariikhda dugsigan isla markaana la dardaarmay waalidiinta iyo ardaydaba dugsigu wuxuu soo furnaa muddo sanada marka sanadka uu soo furnaa ayaa waxa maanta la gudoogelayaa in la sameeyo liiskii dugsiga maanta wuxuu marayaa in heerkii koowaadna naga baxo kii labaadna uu maanta inoo noqdo kii koowaadna uu foowan nooga gudbay walaahi maadi
وحكوا لكم هذا علينا والدين تا يعرضي ذا مرحلة فربان ونبضان وعن ضدك غارو هالكيستين نواصل هالكيستين كنت ذا الوالدو هنا القفقة كورايس لكن هذا مي سورة في صوت راضو حلبان عبد الرساق قاري مامولاها الدوسيقى هاي اللي غنسي كتر اسكولة مقالة برعاية يقنا كهد لي مناسبة داني اهد بان لقفر حصلا هاي الان نتكاسوا قيب قلو مناسبة دان سيدا قيمة هاي قايا هاي اللي سوى قاسمي سنة الدوسيقى كان لقصوا حرية الدوسيقى فارح عمر اهد اهد بان لقفر حصلا هاي ان شاء الله تعالى سنتك وحنصيرينا الدق وحبرشو الدوسيقى فارح عمر والدين أردي حفلة نكاة الله يا كم هاد شكتي مامولك يا معلمين تدوكسيقى هو سدحي فارح عمر وكتل مامي كوو كارتي تشوذي يددال قليا أردي دا قبل قبضينا وحالكاسي أبال مرينك لدوان لقو قدون سي أردي دي كالما هوروك قشي حالكا يردي دونا مامولك يا معلمين تدوكسيقى سايكو ماموسين شاذا شرفيو عبسا فارح عبدالله تيفيق غرق سومالي لان برعو دوضي الورك الدلك دي بدي ساني دين كهينا نوحا لغصو ورمي ين دقال حوق بدني اي كسعدان مقال لذا سنعي مقال لذا عدن دقال لذا سيو دحمر يعيدا مدى حوتيين تا يعيدا مدى ملتريقا ادونا دي هوري حوقو كالقر دي وركاس يو ورك لو كساب سنعري ماه دي بدا وحايا دين كو ريشن دونا وريه ايقا دلمر اي حفيز كايقا لاباد تلفيشن كقارن كو كل ايهاي ودن كاسي سويدن واد مازن تاهي داود ايال هاتنا كسو دبادا قيبا كمي دا وراركي دي بدا دقال لا ادو حوق بدن ايا وحلا شاقي مركلا ان ايكا بلاب مين مقالا دا سنعا اي حارون تا ودن كا يمن سيدو كلا دولايد كا مقالا دا عدن اولا شاقي ان دقال ادو حوق بدني وكود حمري حوق اقو حوتيين تايا ايدا مدى ملتريقا دولادي هرا ايال حوقن كلا غطوري dagaalada ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Sanca iyo magaalada Aden ayaa dad aad u tir badan ay ku dhinteen iyadoo la sheegay kumaan kun kalena inay guriyoodii ay ka qaxeen iyadoo xaaladda dagaal ee ka socota waddanka Yemen maalinta ka dambeysa ay galaafanayaan nafo horle isla markaana ay ka dhalayaan qaxoonti aad u fara badan oo ka qaxay waddanka Yemen dalka boqortooyada Saudiiga ayaa waxa la sheegay in uu ku guul dareystay in uu jabiyo xoogaga xuutiyinta iyadoo haatan laga cabsii qabo marka in ay ciidamo aad u fara badan in ay gudaha u galaan taasoo marka keeni karta in uu dagaal aad u xun u dhaxmaro xoogaga sunniyinta ee taabacsan ciidamada Saudiyinta iyo xoogaga Shiiciinta ee taabacsan xoogaga xuutiyinta ee haatan ka taliya waddanka Yemen dagaalada ka socda waddanka Yemen ayaa waxa la sheegay inay saameyn weyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka dhinaca cirka guud ahaan bariga dhexe iyadoo ganacsiguna la sheegay inuu hoos u dhac weyn uu ku yimi goobo fara badan oo la sheegay marka in ay saameyn weyn ku yeesheen dagaalada ka socda waddanka Yemen dagaaladan aadka u xoogga badan ee ka socda waddanka Yemen ayaa dhowr jeer labada dhinac xabad joojin ay sameeyeen ay burburtay taasoo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan amniga dalka Yemen madaxweynaha waddanka Ruushku booqasho dhawaan ku tagay waddanka Talyaaniga ayaa carawayn waxa ka muujiyay dalka Mareykanka iyo dalal horle oo reer Yurub ah oo ku tilmaamay in waddanka Talyaanigu uu soo dhaweyn aad u ballaaran u sameeyay madaxweynaha waddanka Ruushka madaxweynaha Ruushka ayaa khudbad u jeediyay waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in uu saaxiibtinimo aad u la leeyahay dalka Talyaaniga isla markaana dhinaca dhaqaalaha ay iskaashi aad u ballaaran labada dal ay leeyihiin madaxweynaha waddanka Ruushka iyo dalka Ruushka guud ahaan ayaa waxa ay wadaan kala jabin aad u badan oo ay marka Yurub dhexdeeda ay ka wadaan si marka ay u kala sameystaan xulufooyin marka taamacsan siyaasadda Ruushka ee uu ka tabacsan yahay waddanka Ukraine dalalka reer galbeedka ayaa aad ugu kala qaybsan cunuqabtay marka la saaro dalka Ruushka iyadoo oo dalalka Faransiiska sidoo kale waddanka Ingiriiska iyo dalal horli ay marka doonayaan cunuqabtay aad ballaaran in la saaro waddanka Ruushka halka dalka Jarmalka Talyaaniga iyo Greeguna ay ka soo horjeedaan cunuqabtay ballaaran oo marka la saaro dalka Ruushka siyaasadda cusub ee uu doonayo dalka Ruushku inuu ku qaybiyo dalalka reer galbeedka ayaa waxa si weyn uga cadeysan guud ahaan dalalka reer galbeedka gaar ahaan dalka Mareykanka oo ku tilmaamay in uu sameystay dalka Ruushku saaxiib aad u xoog badan oo uu ku leeyahay gudaha qaaradda Yurub
wararka kale caalamkana waxa kamida ugu yaraan 3 ruux ayaa xaalad sheegay inay ku dhinteen kadib markii qof isku soo xiray maadooyinka qarxa uu weeraray goob ay dadweynuhu ay ku sugnayeen magaalada Luxor oo ku taala wadanka Masar qarxan ayaa waxa la sheegay ugu yaraan in ay 10 ruux ay ku dhaawacmeen isagoo ahaa mid aad u ballaaran iyadoo ciidamada booliskuna ay sheegeen in ay haatan u xirxireen in ka badan 5 ruux oo loo tuhunsan yahay in ay markaa lug ku lahayeen qarxa ka dhacay magaalada Luxor ee wadanka Masar wasaaradda gaashaandiga wadanka Mareykanka waxay si rasmi ah u shaacisay in ka badan 1500 oo askari in ay haatan ay ka joogan wadanka Iraq iyagoo sheegay haatan inay tababar aad u waaweyn oo military ay ka wadaan gudaha wadanka Iraq talaabadan ayaa waxa ku soo beegmatay kadib markii xoogaga IS Islamic State ay muujiyeen guulo farabadan oo ay ka soo hooyeen dagaal ay la galeen ciidamada Iraq halkaas oo xukuumadda Mareykanka haatan ay go'aansatay in saanad military iyo ciidamo hor loo diro dalka Iraq hay'adaha xuquuqda insaanka qaarada Yurubna waxa ay qeyl dhaanba aan ka soo saareen dadka qaxuntiga ah oo sharciyada lagu adkeeyay iyagoo oo sheegay dalalka Yurub oo dhameeyeen in ay ka sameen yihiin in ay markaa joojiyeen sharciyadii ay siin jireen dadka magan galiya doonka talaabadan ayaa waxay ku soo beegmatay waqti ay si xawliye u soo galayaan iyadoo waliba dhinaca badda ay ka soo galayaan qaxunti aad u farabadan oo ka imanaya qaarada Afrika iyo dalalka bariga dhexe taasoo markaa saameyn weyn ku yeelatay in ay qaxunti farabadan haatan ay ku bilaash sharci yihiin isla markaana dhibaatooyin farabadan ay ku yimaadaan marka ay bilaash sharciga ku yihiin qaarada Yurub hay'adaha xuquuqda insaanka ayaa sheegay in dalalka reer Yurub ay wax ka beddelaan go'aamada ay markaa dadka sharciyada ugu diidan iyagoo waliba si weyn u canaantay guud ahaan dalalka Qaxootiga Yurub oo ay ka mid tahay dalka Sweden wadanka Norway iyo Denmark oo haatan ay qaxootiga oo dhan guud ahaanba ay ka xiran yihiin sharciyadii markaa ay siin jireen dalalkaasi dadka magan galiya doonka ah ee soo gala dalalka Scandinavianka halka daawadeel waxaan ugu dhamaaday qayb ka mid ah wararka dibadda haddana waxaan noo wareejinayaa Central Studio TV ga qaranka ee magaalada Hargeysa daawadeelintaasi waxa ku dhawn war wixii dalka gudahiisa iyo dibadiisa baa idin ka haynay intayna ku kulmi doono warkani warka xiga aniga iyo akhyaarta kale ee gala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubida warku dhankayga waxay idin ku dhaafeynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh